kulo wanaagsan ay rabadaa wanaagsan daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan waa brogaraamkii english show ee dabcan khaaska ahay ee madaxda su-aalaha lagu weydiin jiray toddobaadkan iyo su-aashan iyo aan weydiinayno iyo maanta martida halka noo fadhida aan weydiinaynaa dabcan ismaydaan lahayn waxaa kasoo muuqan doonaa gudoomiyaha xisbiga oo ciid ee somalilan faysal cali waraabe faysal cali waraabe soo dhawow ramadaan mubaarak barnaamijka waa barnaamijka english show maanta farxad bay noo tahay inaan halkan aynu isku aragno waxaa jira su-aalaha yarir oo aan weydiino oo madaxda aan weydiino siyaasaddana way ka baxsan yihiin bal horta marka laga tago faysalo siyaasadda waxaan rabaa shacabka aan siyaasadda jeclayn taageerayaashaada ee meel walba jooga maxaad horta leedahay marka ugu horeysa waxaan leeyahay si fiican baad yeesheen siyaasadda iska ilaaliya qof kasta hobigiisa iyo wuxuu jecel yahay oon siyaasad ahayn ha ku dhaqaaqo siyaasadda waa cadow badan tahay weliba siyaasadda soomaalidu waa mid principle sideedaba markaa kusoo haddaan saa moodayaan qorada dan bay gelise maan galeen injineerkayga baan iska wadan lahaa alxamdulilahi rabbi markaa waxaan leeyahay taa ilaahay idin barakeeyo tiina aad tahay waa tahay dee waad u sheegtay oo waxaa tidhi aad haa siyaasadda ahagelinina xilliyada aadan siyaasadda aadan ku jirin maxaad ood jeceshahay hobigaagu muxuu yahay maxaad qabataa hortaanu hobigeygu waa akhris ilaa carurnimadeedii waxaan ku qaadaa waan akhriyaa sportkana waxaan aqaanay long tenniska ayaan jeclaa yaankalada kubaddan ciyaari jirnay marka iskuuladii haddana long tenniska was my favorite bay ahayd alxamdulilah laakiin basicga waa akhris marna wax ma qortay adigiyo wax ma qortay oo hadday noqoto suugaan haddaysa isku tihiin baasi sugaanta waxaan kasoo jeedaa family horta boqolkiiba sagaashan ay yihiin sugaanta hase haatee nasiib dara anigu hal tix maaqaano oo gabaya ma aqaano walaalkaba laakiin gabaya iyo deehelkii kale oo familka way gabayaan marka heesahana iskumaan fiicneyn shaa iskumaan fiicneyn badanaa haddana waaan intan mka cibaado u dhaqaaqayna maba dhegeysto kuwa wadaniya daawad manuma dhegeysataa iyo fiska iyo midna hadda ma dhegeysto ma dhegeysto waa tahay aad baad u mahadsan tahay faysal cali waraabe farxad bay ii tahay inaan maanta halkan aan ku kulanno waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo horta seeda maxaad ku farxdaa waxaan ku farxaa oo aad iyo ugu farxaa marka aan caruurtayda la joogo ee wada wanaagsan yihiin xaaskaygiina joogan faamiligii wada nabad ku soo hoyday that's my great happiness weya alxamdulilahi rabbi caalamiin ayaad ku farxdaa saaxiibkay igu dhoweynaa oo xaaskayga my best friend maasha allah kolley waxay qoysas badan iyo dad badan oo taageerayaashaada ayay taasina u tahay tusaale maxaad odhan lahayd iyaga laftirkooda qoysaskaas maalin walba is haystay ay kala carxaasku xaasku waxa weeye saddex roor buu ciyaaraa mar waxa uu ciyaarayaa waxa weeye de waa xaaskaagii alxamdulilah marna waa saaxiibkaa marna waa hooyadaa oo kale oo waxaana hooyadaa marka yareed ay qaban jirtay oo imanka hooyadaa ku qaban kareen ayay ku qaban karaysa marka xanuunsto kale hooyada xaaskaa si hooyadaba ciyaarta markaad weynaadeed ka horweynaatid iyadaa ku asturaysa marka qof kastaba wuxuu ekaadaa nin kastaba siduu xaaskiisu yahay marka oday iyo adeer ahaan oran jiray ducaalo suldaan ayaa waxaa la yidhi ducaalo dumarka wiilashaada ma taqaanin maxaad u berantid wuxuu soo kun ila jooga buu yidhi midka hoseeta waxaan ka garanayaa inankiisuu yahay ayaan ka garanayaa marka dabata gaalota nin kasta oo fiican waaa gabar adag baa kasoo horjeeda anu markaa haddii hore waa hooyo fiican baan ka dhashay ayay fiican baan lahaa ayay hooyo xaas fiican ilahi weysiyay alxamdulilah rabbi alcaalamiin that's why I respect women and dumarka oo ixtiraama that's why aan haddii wala ilaaho somaliland waxaynu nahay half and half dumar iyo rag
marka waa inaan dumarka waxbarnaa si aan qof dhan u noqonaa haddii dumarka waxbar weyno baarlaysa bay noqonaa haddaas waa laakiin ilaahay subxaana wa tacaala inaan quruujisiye ablaha maasha allah maxaad u bixisay magacii faaduma faaduma rasmaa ugu magac danay waxaan ku ladhay kii ayeyday baar faaduma baar faaduma baar faysal maasha allah markaa raggan afarta guursanaya faysalow ee adduunkii wareeriyey eele afar baanu guursanaynaa bal ragga iyagana ka war afartaasi waxay leedahay plus and minus bay leedahay 1984 anoo xamar jooga ayaa xaaji cabdi ilaah dhexas maalinta dhuwitanitay iyo aabaha ilaah dhexase oo ilmaadna waa ahayn hebelwadaagna way ahayn ayaa xaaji cabdi uu kafta badnaa wuxuu yidhaha faysal waxaad adiga inanka iyo yuusufba waxaan idiin sheeginaa waa inankiiso isku daaheen ilaah dhexariste waan guursanaynaa xariif baa taad guursan mayse aabahay baa tukantukanaysaa waan ku yidhay aaba isagoo guursaday aabahayna ma guursan marka markan gudda nabad ahaa 1994 ayaan guriga suldaanka meel la yidhaha abakor ayaan ku degay inan yaroo 13 jira oo xaadu cadaatay xaadu gaajo awooday ayaan yidhi adeer maxaad ahayd oo guriga joogta kaseeta waxaan ina heblaayo aabaheed baan gartay waxaan isu kalaasayn walaalkeed kawsura walaaltin ha kas kalabaha baan nahayo sagaal caruuraan nahay aabahooda u dhintay waxaan ka fikeray sagaalka caruurta tan u weyntay kuwii kale se u eegyihin marka waxaan ka fikeray ninkaasi inuu ka fikeray uun hamadiisa laakiin aanu ka fikerin mustaqbalka caruurtiisa anoo taa qaba ayuu aabahay subxaana wa tacaala ilaahay hooyaday dhimatay ilaah u naxariisto aabahay oo weynaada baa jooga dibaddaan u wada baxay inaan oromaha aabanoahay maalintii dambe aabana u dhintay ilah naxariistay maalin dambean xaaji cabdi aanu ku wada tukanay masaajid markuu masaajidkii ka baxay ayaa laba inoo midna sida jir yahay midna mala todoba jir yahay yaa midba shoo kab ayuu ku looraa midba agbu kabta u geliyey ya odayge dee taas kaas dhacaas wadaanka soo xaaji cabdi aruurtiisii dambe u ahay wuxuu kabaa u geliyay aabahayna marka bahashu waa caynka ah laakiin dee waa diinta waa inoo fasaxaysa imankana waqtigan xaadirkana for somaliland oo kale dhalinyartii ajka aan ku guursan jirnay la guursada shaqo ma haysato hablihiina way bateen kuwa marka waa waqtigii rasuulka alayhi sl diinta soo jeedisay in la guursadaa si fasaqa loo yareeyo ayaa taagan marka waan ku boorin lahaa haddaan maanta madaxweynahay waaba kabi lahaa kii guursanaya laba hablood laba dabmood guursanaya haddiiba haddaad madaxweyne iminka noqotid marka arrimaha bulshada la eego maxaad kusoo kordhin lahayd arrimaha bulshada bes ee dhallinyarada iyo waxaas fontiyada ugu waaweyn aad qaban lahaydwaxaan ugu bari lahaa oo anugu bal haddaad markaan ordayo brogramkayga waxa ugu horeeya inaan 17 percentagena geliyo educationka 15 percent bajetan geliyo caafimaadka oo dhaliya 70 percent waa dhalinyartii marka haddaad dhalinyarta aad waxbarasho iyo caafimaadkooda ka shaqeysa hadduu xitaa marka waddanka shaqo ka waayo oskilid adduunku shaqo tegi doonayaradkana waan yareen lahaa berlet waxaan ku yi wargeelkii wargeeli wadkale wariye dumarka lagu meheriya meherka digaag baan ku yiri mogtay oo kaale faysal hablihii ma digaag baad u dirtay digaag yaa ka fiican digaagka kaashmad waa kaash korobi ma ogtahay marka afartan geela digaagta geerisa xabadi geela weyn waa 1200 digaawaa $10 marka galabta hablihi waad ka cadhaysiisa markaa tii digaag lagu meheriya odayskan dhalinyarta ka ilaaliya guursiin si u bato number of guurka markaa badanaya ninka laga 20 geela kax ku keenaya ya marka wadarna waanu sameynaa wadar meherka loo sameeyo 20 30 30 digaag garood kuma wallahi bontiyo fiican baa taa taabatay anugu rool modelkaygu waa cumar bin khadaab radi allahu canhu sida gaadhi maayey marka runta aan sheegiyo qulu xaqa walau kaana xurna waa tiliyan maogtay waan ku dhufanayna anugu markaa siyaasi meeye waxaan anu nin u dabcan wa hagaajiyo siyaasi waa beenaani maogtay dee promised election anugu kelmad afka ka baxdaa ubligay subxaana wa tacaala waan rumeeyaa ilaahayna iguma kashifo
maasha allah marka dadka aad ku deyn jirtay waxa weeyaan cumar bin khadaab cumar bin khadaab gaaladana waxaan ku deyn jiray palm oil oo ahaan jiray wasaaraha sweden that's why I'm a socialist and socialist ahay iyo willy brandt oo ahaa german labadaasna waxay ahaan jireen magaalada roon madhulkeega xagga siyaasadda ayaan jiraya marka deanu siyaasadda iskama soo gelin oo sida gidaara kama soo kicin waxaa dhalinyaranimada guri waxaan ku dhashay siyaasadeed waan ku dhashay awoogay siyaasi buu ahaa snsha oo ahaan jiray jermanka snsha macnaha process baa usoo martay family waxaan ka soo baxay permanent family anigu aabihii hooyada waxaan ka soo baxay reer dad talin jiray anga qofka talin jiray da uu dul qaadanayaa wanaag uu garanayaa dadka in loo sinaa dadka in loo sinaaduu garanayaa ya aduu qadiya qadiya qadaal odhan jiray waa isdhaafinaysaa maxamed siyaad barnama dadka saa urabiy mjiib ma wax ka dhiga watan soomaali soo isku maqalaaliso waa sax siyaasada kuma jirto ha waa tahay faysalow kolley waxbaad saxdaayo oo adigan wax badan saxayo oo marka aad carduura kugu yara kacsan tahay waa adigan waxaan ku yidhi adiga laftarkaagu dhir iyo dhagax isku jijibiya hay waxaan jecelahay sida labaad markaad wariyayaasha ay ku wareystaan qaar baad ma tidhaahdaa dee kolley wariyayaal badan baad rtaad wareysateen wuxuu kuleeyahay waxaa lagu leeyahay dawladdii baa jeebka ku rirtay war ma nin jeebka ku rirtaa baan ayaanu dhahay aniga ma nin jeebka ku rirtaa baan ahay waxa dekaaso kale ma ku weeraro dawa iska celinsa wixii itigis ka maqan ma kuu sheegaya magaa waa qaar yaa dee dadkana badan wax u geysay baahiye wax professional maaha may hablaa isma dishaan dumarka aad baad ciyaarta ilaahay ha ku karaameeye may ilaahay ha ku karaame waxaabaad u qurux badan tahay oo u nuuraysid oo iftiin baxay aad u tahay waa karaamada iyo cibaadada may waa karaamada iyo maye marka aad faysalow nuurka qofka ilaahay markuu diicire ehel cibaad yahay nuurkiisa wuu ka soo horeeyaa iminka boqol qof markaad meel la taagan tahay oo aad t v ka soo baxdid nuurkaagu dee intaasoo dhan buu shaacinayaayo u ahel cibaadnimada maasha allah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waad sheegtay dadkii aad kaga dayin jirtay soomaalidii soomaalida nool ama soomaalidii hore macnaha ma jirtaa qof aad istidhaahdo qofkaas tirow heerkaa ma gaadhaysaa tortanu soomaalian soo gaadhay oo tiimka modern soomaali history soo gaadhay marka rol model soomaalida aan soo arkay dee odayaashii hore wanaagsanaaya qofaad aad u jeceshay dhaqankiisoo aad isleed qofkaas qofka aad u jeclata kuma mid baa ma yaqaane dad fiican waan aqaanaa waxaan aqaana oo kale aad u fiican ninka la yidhaha sheekh xasan megaag samatar xasan megaag samatar oo macalin ahaan jiray berigii dan gudda nabad ahaan raacan jiray ninkaasoo kale waa ninkan yidhi xasan oo sheekh baad tahay maxaad garka ula bixi weydi inaanoo dhalinyaro garka saa saaxiibkaasoo garkaasoo kale leh ayaan baa arkay mid caytamaya oo gar leh kaasaan kaa wax naga dhexeyn maayaan halkaasuu garka ku tuuray marka xasanka ninkaasoo kale waa mar fiican yahay inkastoo dadka soomaalida uu rool model ku yaryahay rool model ku yaryahay laakiin xasan waa ningreet ma maasha allah ni waa tahay haddii lagu yidhaahdo faysalow siyaasaddan oo dhan soo laablaab oo baddeedaba inaga saar maxaad ku beddeli lahayd horta tabliiq nabadda ka shaqeeyo iyo diinta fidiyo wanaaga ayaan ka bedeli lahaa hadday soomaali intaa wax ku qaadanaysa taasaaba marar badanna waan kaa maqleed oo sheegaya tabliiqa maxaad raacin lahayd waa nida maalinta ulita lahaa ee kursi xaaji cabdi meeshiisan kandidiyadu ahay soomaalidu meel kastay joogto ka daraf ka daraf horta waa ku gebigooduba de way ku wada yaqaanaanoo way ku wada aaminsan yihiin marka waxaan rabaa dhowr kelmadood horta kelmadda soomaali guddoomiyihii baa tahay u cid baa tahay horta kelmadda soomaali miyaan mise guddoomiyaan kuu daaya maya anig wmay soomaali wadaha soomaali baad ahay soomaali baa tahay kelmadaasi soo waa okay
gabadhii waa carab carabtu carab soomaalida soomaali marka waati qoomiyadii moogtay waata isku keen keenaysa dharka midabkiisa keed ugu necab tahay ka barbaraa leh ka barbaraa leh maaragtay
waxay dumarkooda xitaa ilaahan jirin waxa lix soo tabay magaalada saaye garba saar meel aan jirin macuus ragooda ay suuq ku soo dhaadhici jireen haye ah waxaan soo taagnaa dad Soomaali oo aan saw ilbaxeen anaga macna taariikh dhaqan badan inaga ka ilbaxeen waxa ka ilbaxsanayn Soomaalida marka la eego oo aan ku wareysanayo ee Faisal oo soo in qof oo Maaliya macnaha dhaqankeed ugu jecelshay culture-rada dadka qabiilada aad baad u kala taqaanaa xabiib dadinka u jecel ogaadinka waa wax yaqaan dhaqankii Soomaali asalka ma guuraanki ayaa way ogaadinka aad ugu jecelshay afsho waqti ma andiro tii intii ka hadlisay ma ganadin ninkii idilay wuxuu ka shaqeeyaa laundry ha inta wax noo imaan wax laundry dharka fujish kuwaad ugu nacabtahay dhaqankeedu nacabtahay balla qurshi ha lagu kala guuriyo hareer muduga qurshiye hareer muduga hareer muduga lagu ma tuso muduga wax weey dumar koodi rag ay ka soo horeenaya anu intan noor saaxiib hareer muduga oo dumar koodi markan tushuraako wano ima markan ka sheekaysan ninkii gabadha alaar ay ima naho imanisi may waro maatiga jacayl Faisal wax weey wa women dominated society weey rag dumarka ayaa ragga xukuma magaran saay may waxa weey Faisal oo saamaaha gudoomiye dadkaasi waxa waa romantic jacayl ninku wuxuu leeyahay assalaamu alaykum baby daydi ba soo wareysay arinta Faisal oo dumarka dunkaasi xita quraacda ma aqoon beriga hore ragga quraacda ku xij jireen saamuusay suu ku xun jireen arud haga house guriga reebqooyiga dumarkooda ayaa arudta ka kulmo haye marka waxaad leedahay waxaan waa romantic iyo jacayl leena dheer yahay ama ma waska waska basarinimo kutuma koyo haas gurigooda hagaajiyaan iyo arurtooda hagaajiyaan oo qurxiyaan maayay ragala doodo ma ragala doodo na gabadhii ugu inta rag meel ku shireen soo taagtay oo ka hadlimay saaxib imaga im go'fo ka bartayna ya maga dumarkan dad muslimiin ahayn dumarka waa inaga soo fogeeyay ragga dumarka ay arurta la odan jiray and they are part of the tayo qodo dumarkan aqani dumarkii baa sheekadii wadaya iyaga baa furaya marka arinta aad baad uga soo horjeedaa noob kunseer baa dumarku waa that's why you don't see ma haaskii wiliga u aragtay meemaa arkay mis ah ama haaskiga waf salaama ma haaskiga mashar soo taagay ya meel ay taagan tahay mitirto ah waa arurtii guriga hagaajistay ya oo la madaxweynayaashu waa kuwan sidaas waxaan ku wuri qadalka bayno maasta waxaan kristiyan bayno Soomaaliyeed soo korsay waa badaw iyo waa badaw iminka madaxweynaha maxaa la yiraahdaa Soomaaliya gabadhiisu kama hadho saasay u dhinac taaganta waxay leedahay ma dhaqan ba ma dhaqan salaam ba subhanallahu wa ta'ala subhanallahu wa ta'ala hadda anagu ma kan joogna dadkii aan intaan ku darsanay Soomaaliya gaxaas kuma ka xaba xisaa inaan balan raacin jirtay oo shaajireen sideedaa ha la raacin jirtay marka ragu yimaadaan qolkii gali jirtay marka kardi difference ka soo toohanay dadkan Soomaali wax kale kala tagin wax kaba maaha dhaqan ahaan ay ku kala tagin isla ma kala ma dhaqan sideedaa dhaqan ahaan ma kala tagin absolute isku dhaqan mani sub culture ban kaleen inaga bal inanta degan magaalada saaye meesha ay soo galno magaalada saaye reer muduga inanta xasan ugaas ariga iyo inanta magaalada saaye ciise maxuud arigoodu is soo galaan arigoodu isku dhaqan maaha adan waa ilmaadeer bay leeyo hartaan isku nay midna ariga midna ariga bay leeyahay midna gudiiba xilanta midna toob xilanta midna soo degeed waxay la cun kartaa tan soo degeed ma arki karto tan soo degeed kala goosanayaa deway he tan soo degeed kala goosanayaa Soomaaha inay maxaa la yiraahdaa waxna miis soo wada fariisana ma malaha waxa keenaya jacaylka iyo muhabbada iyo jacaylka soo degeenta ina soo degeen soo abaha ninkaaga abihi baad miis la fariisan lahayd oo cunay ma aad u adagta laakiin dawa dulka way ka soo dhacdaa wasa deway dhaqan ka dhaqan weeyo marka dhaqanka asalka waxa laga heliya Soomaaliland iyo dab iyo Soomaaliland that real Somali culture wa halka suugaanta ugu badan ya af Soomaaliga ugu badan ya baabuurti SS dibs ku xisayn jirtay dhiiq afka siigeen jirtay waxay u bixiyeen madaxaan ogaadinku dhafar qiiq le dhafar qiiq le u bixiyeen af Soomaali halka soo fadhiya waqti marka reerkaas lagaamo maray waxaad leedahay xisbiga u ciid haddana waxa tahay nabad doono marka xisbiyadu isku boodaan adigu horta waa dhex gashaa
odaynimaad qaadata xisbigaagii marka aad ka tagtaa waa badbaadin waxbaad badbaadisaa horta xisbiga waxaan uga sameynay inuu wax ku xumeeye soomaaliya ku hagaajiya ma sameeyey waxa anugu danta xisbiga iyo danta qof iyo danta waxaan ka horeysay ta qaranka marka saddex xisbaan nahayo marna waxay isku noqonaysaan ra'yi ka ruling baadhiga marku sax yahay dee marka arrinta aan wadno kale inaan siyaasad dibad ka wada shaqeyno waxay wada doonano oo wax naga dhexeeyama waa runtanta guud marka laga eego raadi iyo cali khaliifa nabi xalkee baa laga yaabaa inay isaga igtihi ani cali khaliifa waxaan labada runta u sheegnaa maogti waan labadawaan dhiirannahay waana geesiya baa unahay waanu dhiirannahay geesiga waanu dagaal galaa maogtay lakin waan dhiirannahay xabad waan ka baqaano maogta marka geesi maya xabadi ku taha lakin waan dhiirannahay isna wuu dhiiran yahay marka dhinaca karbaashkaa iskaga egtiin iyo inaanu qolada soomaaliya aynu ku yaro dhisno furad meel ka wada hayno cali khaliifna soomaali reer soomaaliya wuu xidid leeyahoo markaasuu haddana isagana dhowr jeer baa la weydiiyey war caliyow cali khaliifo xidid baad reerka la tahay mana daynaysa say wuxu jiraan marka wuxuu yidhi haday isaguna sidaabaas oo kale dee markii wuxuu yidhi dagaalkaasi wuu iska jiraa laakiin dee anigu qadiyad baan leeyahay qadiyad horta laakiin anigu markaan faysal ahaan saaxiibyadu waxay badan reer soomaaliya reer soomaaliya ayuu badanyay ana waan ku koray 14 jirmaanka u tegey 15 jirmaanka u tegey mana nabcida uun siyaasad uun bacuud billah ma marka kuwan soomaaliland markaan arko waxaan la iyo reer soomaaliya kuwan reer soomaaliya raacoon la sheekaysta calanka buluga se isku tihiin inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun da waa taan war ina xajir aswadi maahe iska bedela marku jenjimaado waa la iska bedelaya markii aan ku weydiinay su-aasha waxaan islahaa armuu faysal ilaa buluuggaa necebahay inaa lillahi bulug waan gashanay calanka maa necbay bulug waana qaatee may bulug waa sita waaban dee maanta bulug waa aad uxirantahay maasha allah calanka marka laguma tuso calanka eeg calanka waa calaamadii soomaaliya burburisay marka ni soomaaliland iyo soomaaliya waa haji jaw cusub baa la galay waana calamo cusub la sameeya calan cusub la sameeya xidigana laga tuuray shanta marka bulugga laguma tuso calankaas calankaas soomaaliya waad neceb tahay lagumana soo marinayo saaxiibna waa kuwsaabika igu jira ayaa ka dhigtay borofilo ma blogtay ma furo maba eegaba ma furo waata aad dhamaatantahay faysal oo horta calankana hadiyad baan kuu siiyey maasha allah mar haddaad tiri kii bulugga waa necebahay dee waa kankii aad jeclayd marka rograamkuna waa rograamka english rograamkana waan ka helay aad waxaan dadka kula talinaya inay barnaamijka england show in loo jeejido oo laga baxo aan la dhegaysayn waxa yidhi iyo caayib leeyahay maalada siyaasad ka socoto aan dee siyaasad hagaysanahayn iscaayige ka jeesado dadoo waxaa le reer soomaaliya soomaali meela joogto af soomaali ku hadlo waxaan isku ognahay england show baan isku ognahay insha allah ilaahay ha ku barakeeyo dee hargeysan waan imaadaa mar walbo casuumantahay doorka markay timaadeen aad casuumiyo tahay allah ku casuumanahay waa tahay ilaahay ha ku barakeeyo aad baa u mahadsan tahay farxad bay ii tahay maanta inaan halkan aan marti ku nahay aad baad u mahadsan tahay waan ku faraxsanahay rograamka england show ayuu faysal cali waraabe marti ku yahay inamada duubaya cabdiqaadir koronto maantan intani soomaaliya karbaashin inankana waa reer muqdisho abshir waa kana iyaguna inamadana waa reer muqdisho inamadan rograamka inoo duubaya maasha allah maasha allah marka aad bay farxad noogu tahay waa tahay rograamka england show dabcan oo guddoomiyaha xisbiga uu cid ee somaliland uu martida noogu ahaa aad baan kaaga mahad celinayaa siyaasadna iskamaynaa wareysan waanu ku faraxsanahay hargeysana waynu iskugu imanaynaa insha allah allayaa barik